لكن شيخ مصطفى فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أنا إخوتي في العقيدة، أريا أن ربي حسوسرنا سبحانه وتعالى أن نكون ضمن موضوع سكوسابسن الغفلة. أريك كان الغفلة في عربيهان ابن الفارس في مقاييسه، وحاوكت الماما يهي أصل صحيحة ومعنه سيهي أما وكتصينيه على ترك الشيء سهوا وربما كان عمدا. shayga oo hilmaam moogani dhoohani looga tago ama mararka qaarkood loo odhan karaba waxyaabaha camdiga xataa looga tago waa loo odhan karaa. haddaynu luqada hore u dhaafno cilmi almustalaxaat tagno, imaam alkafawiy fii kuliyaatih waxa uu ku tilmaamayaa gaflada alghaflatu cadamu idraaki shay maca wujuudi maa yaqtadiih. gaflada waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay shayga oo aad haleeli weydo ama se aad fahmi weydo ama se aad dareemi weydo maca wujuudi maa yaqtadiih, iyadoo ay jirto wax kugu bixinaya inaad xasuusnaato. imaam almanaawiy raxmat ullaahi calayhi isna wuxuu leeyahay gaflada waxaa la yidhahdaa faqdu shucuur bima xaquhu an yushcara bih, waa adigoo dareemi waaya waxay ahayd inaad dareento. raagib alasfahani fii mufradaatih wuxuu odhanayaa waa sahwan yactari linsaana min qilati taxafud watayaqud. erayadaasi culammada ka warama tacriifaadka ama musطalaxaadku ay ku tilmaamayaan markaynu soo duuduubno macnaheedu waxa weeyaan waxay habboonayd in la xuso ama la xasuusto ama aan la hilmaamin oo qofku uu mooganaado ama ka dhoohnaado ama uu ilaabo ama se u hilmaamo. sidaa awgeed waxaan halka kan uga jeednaa gaflo gaafil laga noqdo kama qaala doctor saciid ibnu masfir algafla can illaah وعن وعده ووعيده وعن جنته والنار وعن الموت وهجمته وعن القبر وظلمته وعن يوم القيامة وأهواله وعن الصراط وزلته. halka waxaan uga jeednaa gaflada aan rabna inaynu wax ka tilmaamno waa qofka oo mooganaado si amase hilmaama rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu ku lahaa. waa qofka oo hilmaama waxa alla yaboohay ama se goodiyey ee janno iyo naar leh. waa qofkaoo ilaaba geerida iyo dhowaanteeda ama se weerarkeeda. waa qofkaoo ilaaba xabaash iyo madowgeeda. waa qofkaoo ilaaba maalinta qiyaame iyo waxa dhib taagan ee bini aadamka la kulmi doonta. waa qofkaoo ilaaba jidka siraada yaree fiiqane naqan ee lagu kormarayo jahannama ee qofka bini aadamka camalkiisu inuu yahay waxa gudbin kara. waana runtii musiiba min almasaa'ib alkubra ama waa daa'un akhtaru min kulli daa. waa balaayo weyn oo balaayooyinka waaweyn ka mid ah. waa masale aanay ahayn in la hilmaamo. mithaal basiit, tusaale yaraan tilmaamo. haddii adigoo kayn cidla ama ay cidlaa maraya libaxu ku weeraro, waxaad u arkaysaa inaad mahlaka ku suganta, khatar inaad ku jirto. haddaad ilowdo ka war libaxiyo soo xiimaya uun maskaxdaadaba u ka baxo aad wax kale iskaga maqosho, kabahaad iska safsafaysato, dharka iska hagaajisato, iyadoo waxaa kugu soo ordaya libaaxi. waa hayr macquul, yani wax la ilaabi kara may ahayn wakhti aad hilmaamto ama si aad wax kale ka fakarto may ahayn adigoo mushkiladda intaan leeg ku haysato. waxay qofka mu'minka ahi markuu rumeeyo rabbi subxaanahu wa tacaala alla iyo rasuulkiisa marka uu rumeeyo uu yaqiinsado in aakhira ka dambayso
rumaysto in janno iyo naar noloshan ay ku gebagaboobayso, rumaysto in mashaakil aad u badan ay jiraan ama guul weyn ay jirto, ma yahayn inuu gaafil noqdo. walidalik baa xadiidka jaamicu sagiirka uu ku soo aroorinaya saxiix aljaamic sagiir imaam alalbaniy raxmatullaahi calayh, waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ahaan jiray inuu yidhaahdo allahuma inii acuudu bika min alghafla waalqaswa. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam baryada uu ilaahay baryaya waxaa ka mid ahayd inuu alle ka magan galo, allahuma inii acuudu bika min alghafla, ilaahu waxaan kaa magan galay haflada ama se dhoohanida ama mooganida ama hilmaamka. waxaan kaloo kaa magan galay qalbi adayga. qofka mu'minkii markuu xaqiiqsado in rabbi qur-aanka ku leeyay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, mid idinka midi ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u aroorayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. aroorkaasi mufasiriintu labay ku tilmaamaan, qolo waxay yidhahdaan waaba la gelayaa, laakiin inta mu'miniinta ayaa naaru kunii bardan wasalaamati nebi ibraahim looga dhigo kale kaga baxaya. akar almufasiriin aw jamhuur alculamaa se waxay qabaan wuruudkani inuu yahay wuruudu siraad, basharkao dhan inta lasoo tubo in nalka loo damin doono meel madow jidka siraad oo fiiqan oo dhuuban oo seef ka fiiqan oo qalqalloocan, aan ahayn meel bini aadam uu tasawuro inuu xarfad iyo farsamo uu ku mari karo, meel aan ahayn in la wada mari doono, kalaaliibiinay sudhantay iyo waxyaabo qofka bini aadamkaa lagu qabanayo. nebigu uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka qaarba inay si kaga gudbayaan, qaarna inay ku dhacayaan oo jahannamo ku dhacayaan. qofka mu'minkaee rumaysan inuu khatartaa mari doonaa inuu ilaabaa macquul maaha, inuu is-ilowsiiyo ama se uu hilmaamaa macquul maaha. sida ogeed baa rabbi subxaanaه wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladu wاqtaraba alwacdu اlxaqu faida hiya shaakhisaة absaaru اladiina kafaruu yaa waylana qad kuna fii gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. ilahay wuxuu tilmaamaya inay halaan halkooda iyo calaacalkooda ay ka mid noqon doonto yaa waylana hoogayagee qad kuna fii gafla min hada, arrinka kan waanu mooganayn ama se waanu dhoohanayn walciyaadu billaah. sidaa awgeed maalintaasi waxa bini aadamku uu tamaniyo waxaa ka mid noqon doona waxaad hadda haysataan. waxyaabaha ugu waaweyn ee bini aadamku uu tamaniyi doono, tamanigu waa waxaad yididiilan doonta axlaamtaada iyo dreamiskaaga, waxyaabaha aad rajayn doonto waxaa ka mid noqon doona yaa mar uun dunidii celiyo jaanisi siiya. waa kan maanta aad sheekada ku bixinaysa ee beerdaraynaysa ee cayaaraysa ee boodboodaysa bal ee macaasida ku baxaya. waa wakhtiga maanta aan qiimaha agtaada ka lahayn, waa nolosha maanta aad is leedahay maxaad ku haysataa. dadku waxay isleeyihin maxaan haystaa, xoolo ma haysta, waxba ma haysta, maxaan ku haystaa meesha ka jooga. tan aad hiifayso ayaad ku warwari doontaa yaa mar dambe tii soo celiya, ilaahu yaa tii mar uun igu soo celiya. saa awgeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala xataa idaa jaa axadahum اlmowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu صaalixan fima tarakt kalaa inaha kalimaة huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa ywmi yubcaثuun faإida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum ywmaئidi walaa yatasaa'aluun faman haqulat mawaaziinuhu faulaa'ika hm اlmuflixuun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa bini aadamku uu ku halaan hali doono ama ku calaacali doonaa inay tahay
rabbi irjicuun, ilaahu iceli. xaggee laguu celiyaa? waxa aad raadinaysaa waa maxay? waa waxa aad maanta hayso. intan aad maanta hayso ayaad tamaninaysaa ilaahu igu celi subxaanahu wa tacaala, intii inay maanta ku dhaafta maaha. sidaa awgeed ninka maanta tan fahmi waaya waa garaadlaawe. waxaa maqashaan dad la yidhaahdo indheergarad ama intellectual ama dad aqaafo leh ama cilmi leh ama aqoon leh. war nin naar galay waxba ma laha. caqli waxaa leh qofka garta khatarta ugu weyne soo socota siduu uga badbaadi lahaa inuu xidhxidho. sidaa awgeed baa ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu ku tilmaamayaa inay sheegan doonaan oo qiran doonaan inaanay caqli lahayn. waqaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciid. ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxay aakhiro marka la yimaado odhan doonaan low kunnaa nasmac simaca qubuul. markaanu dunida joognay haddaanu wax maqli lahayn ama se haddaanu garaad yeelan lahayn, dad caqli u saaxiiba haddaanu noqon lahayn, maa kunnaa fi asxaabi saciir. saciiro dadkeeda maanan ahaanin. saciira caqlilaa waa gala. sidaa awgeed baa ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka caqliga leh may ahayn inay galaan meesha tan. iyagaa isku qirayoo leh haddaanu caqli leenahay saciira maanan galle. faاctarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalintaasay qirteen dembiga. dembigoo la qirtaa wakhti uu waxtaraa jira, waa hadda. ama aakhiro markaad qirato waxba ma taro. markaad qirato naartunbaa laguu gufaynayaa. laakiin imika haddaad qirato rabbi waa ghafuurun raxiim. bal sayid اlistigfaar wuxuu nebi moxamed ku tilmaamay calayhi الsalaaةu wasalaam allahuma anta rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii waana cabduk waana calىa cahdika wawacdika ma اstaطact acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calay waabuu'u bidanbi. waxa uu ku tilmaamay ducada uu nebi moxamed yidhi qofku hadduu akhriyo gelinka hore isagoo rumaysan dabeetana uu dhinto jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi الsalaaةu wasalaam. xadiiska bukhaari ku yaala. gelinka dambe hadduu akhriyo wahuwa muuqinun biha, isagoo rumaysan oo uu gelinkaa dambe dhintana jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi الsalaaةu wasalaam. ducadu maxay tilmaamaysaa? waxay sheegaysaa inuu qofku rabbinimadiisa ogol yahay, dunuubtiisana uu qiranayo, dacfigiisa iyo waxa uu xumeeyey, ilaahayna uu weydiisanayo dambi dhaaf subxaana wa tacaala. idan ictiraafku hadduu wax ku taraya inaad xumahaad samaysay ictiraaftidoo rabbi gacmaha u taagtid hadday wax ku taraysa. ama aakhiro ilaahay wuxuu leeyay faاctarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. hoog baa u sugan baa la leeyahy subxaana wa tacaala saciire ahelkeeda. ikhwatii fi lcaqiida, haflada aan sheegayno ama mooganidan ama dhoohanidan ama hilmaamkan ama garanwaaga kan intan leegi waa xanuun bini aadamka ku dhaca. laakiin xanuunkaasi waxaa laga caafimaadaa marka geerida la arko. ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaqad khalaqna اlinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli اlwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can اlyamiini wacan الshimaali qaciid ma yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. رب سبحانه وتعالى wuxuu tilmaamayaa geeridu marka ay timaado ee qofka laysu jejebiyo in lagu odhan doono dalika maa kunta minhu taxiid. kani waa wixii aad ka weecweecanaysay. geerida dadku ma jecla. hebel madaxaa xanuunay dhakhtarka ula carara halkan ku bixi. waxaad cimrigaaga shaqaynaysay xooloo dhan haddii lagu yidhaho wadnaha waa ku bogsanayaa bixi, waad bixinaysaa adoo geeri ka soo cararaya. inta la qabta bini aadamka waxaa la leeyahay
wixii aad ka weecweecanaysay ee rabtay inaad u jarto waa kanoo yimi baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. rabbi wuxuu leeyahay waxaa la soo taagi doonaa qof walba iyadoo la hogaaminayo la wado oo markhaatiyaal la socdaan. dabeetana maxaa lagu odhanayaa laqad kunta fii gaflatin min haada, arrinka kan waad mooganayd baa ilahay leeyahay, haafil baad ka ahayd markaad dunida joogtay, waad ishilmaamsiinaysay, maad rabin. dhaqanka muslimkaa maaha inuu ishilmaamsiiyo. gaaladu agteeda ma jecla, gaalo meelaa fadhidaan haddaad geerida ka warranto way kaa dareerayaan. ma jecla geerida iyo aakhira iyo waxa laga warramo. laakiin qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu aakhiro iyo geeri iyo rabbi wuxuu kula kulmi doono inuu in badan xasuusnaado. sida daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahay fakashafnaa canka ghitaa'ak, daboolkaan kaa rogay baa alla leeyahay, kaannamaa indhaheenna dabool saara inaan waxba arkaynin. sageerida tani markay timaado baa ilaahay leeyahay kashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid, daboolka ama wixii ku hadhaynayaan kaa rogay baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. dabeetana maanta waxaad tahay sharp sighted, basaruka alyawma xadiid, ku indha fiiqan, ku aan waxba ka qarsoomaynin. waxaanaan kaa qarsoomaynin waa maxay? markii hore aanad rabin inaad wax walba xaqiiqadiisa u aragtid, laakiin aad indhaha ka lalinaysay. haatanse waxaa lagu leeyahay wax walba calaa xaqiiqatihi baad u arkaysaa. waxaad cimrigaaga ku bixinaysay waxay goynayeen baad arkaysaa. maalinta tan waxaad garanaysaa salaaddu waxay goyso. rabbi waa kuu sheegay. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa labada ragcadood ee sunnada ee salaatulfajriga ka horeeya inay adduunka iyo waxa yaallaba ka qiimo badan yihin. xabaal intuu soo maray buu yidhi kan ku jira adduunkiinoo dhan wuxuu ka jecelyahay 2 ragcadood maanta. waxaad garan doontaa maanta 2 ragcadood qiimahay leeyihin. iminkase horta muhaajinku haa qiimabaad leedahay sasiinab, labadaasi qiimo kuguma fadhiyaan. haddiise lagu odhan lahaa shaqada $1,000 baad kuu kordhaya haddaad salaada subax horteed nusa saacad timaado, kullana jaahiziin. 3 mobayl iyo 2 saacadood intaad buuxiso, xataa haddaad 2 habeennimo seexatay waad ogoshahay inaad 4 kacdo. adawaadkii lagu kici lahaay oo dhan intaas taba dhigto, waayo $1,000 baad qiimihiisa taqaanaa, laakiin 2 ragcadood sunnaa qiimaheeda ma taqaanid. rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fakashafnaa canka ghitaa'ak, marka kan daboolkaa lagaa faydayaa. dabeetana fabasaruka alyawma xadiid, ay tara alumuura calaa xaqiiqatiha. wax waliba waxay gooyaan baad maanta arkaysaa, shay walba dhabtiisii baad u arkaysaa. ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay walow taraa id almujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa. haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kuwii dembiilayaasha ahaa oo madaxa foorarinaya oo rabbigood hortaagan. maanta haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala maxay leeyihin? rabbanaa absarna ilaah oo aragnay oo maqan lahay. hadda wax waliba waa sidoodii. ishii iyo dhegtu maanta si fiican bay u shaqaynayaan baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. markii dunida la joogay dhegtu khayrka umay dheg taagaynin, ishu khayrka in badan may arkaynin. waxyaabahan yaryar ee dhaldhalaalka adduunyo iyo intan bini aadamku wadwato ayaa la weynaa. kursi siyaasadeed, xoola la helo, wax la mida, hunguri, magac, maamuus, inahan baa la buuraa, inahan buu raadcaynayay. laakiin intaasi waxay aakhiro goynaysu maanta arkay. dabeetana wuxuu leeyahay rabbanaa absarna ilaahay oo aragnay oo wax maqalnay ee farjicnaa nacmal saalixa, ilaahuna celi wanaag baanu samaynaynaa innaa muuqinuun. hadda waa yaqiinsannay bay leeyihin. ikhwatii fi lcaqiida, ilaahay baa wuxuu ugu jawaabi doonaa faduuquu bima nasiitum liqaa'a yawmikum haada innaa nasiinaakum waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. haddaad arki lahaydeen baa ilaahay leeyahay markaa naarta lasoo dultubo oo ay yidhaahdaan yaa laytana nurad. yaa laytana xarfu tamani, jeclaan lahayne dharmay dhacda bay leeyihin. maana la celiyo oo aanan ilaahay beeninin bay tamaninayaan.
لكن you have the chance now. هذا وقتك هيستا الآن أي فرصة إنه هرتها الله. هذا إنه باهني أنت إنه هدوا على عالي لهين وأتكو على عالي لهين ما اللي علي يانا وحبينين إن إما كادوا باهنتين عاد وحبينين إما كادوا باهنتين عاد مؤمن دبا نقطه. أما مركزي إلهي وحوق جواب يا قولة الطالمان العلي بل بدا له ما كانوا يخفون من قبل با إله إليه. هذا وحا وغضي وحي مركي هوري قرينيين وحي أنا أركين باي مكان موغضي با إله إليه. إخوتي في العقيدة وحي نوبا هنا مركا وحوال با إليه حقيقة دي سوارقنا إنه غفلة كبحنا إنه قررنا نولش أدون قيمة إلى وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ولدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. إنه قررنا غافل قفك آخرة يوحى شرم موغني أما سيس هلمامسية مهانونا با مهانونا سيدا وقيد بالرب سبحانه وتعالى وحط المامية ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. رب سبحانه وتعالى وحط المام يدول أدونك كتش على استي آخرة إلا بين كدبنا إلهي وحليه سبحانه وتعالى قلبي قال لنبابيا يا إشي يا أرقب وحبا مقل مايان وحناركي مايان maxaa keenay sababtu ulaa'ika humul ghafiluun baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ghafladu marka waa sijnun lilqalb. Ghafladu waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto. waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto. sida ogeed baa ilaahay wuxuu leeyahay saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bighayri alxaq wain yaraw kulla aayatin laa yu'minu biha وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وحنوبة هنا مركة إيش وحي الله بهناينا يركت هدي أركي ويده دكت وحي الله بهناينا مغش هدي مغل ويده qalbiga wixii loo baahnaa inuu weelayo hadduu weelayn waayo waa dhib. ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay jahannama duul baan ugu talagalay jin iyo insiba ka mid ah. ahlu naarka maxaa u calaamada marka? waxaa u calaamada baa rabbi leeyahay lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha ولهم آذان لا يسمعون بها. وحي إلهي إليه سبحانه وتعالى وحي إليه قلوب آني وحكو فهم وحي إليه إنده آني وحكو أرق وحي إليه إنده آني وحكو مقل. معنى هذا ما أهين آني وحنا أركينين وحنا فهمينين وحنا مقلينين وحويان وحي كسر عند درجة بني آدم لمدى وأدواتك أما أشياء لسيئي وحي وأديك سدان انت حوله بواديك سدان xooluhu inay bahalka cararaan ama wax cunaan ama inta aragooda waa u adeegsadaan dhagtoodana waa u adeegsadaan caqligoodana waa u adeegsadaan waa daaq tagaana waa soo xeroodaan si ay dhashooda u taranto waa iskoraan. haddaa bini aadamku uu intii noqdo inaad waxna cunto waxna cabto dumarna guursatid ama nin guursato gabadhu intaa xayawaankuba wuu yaqaanaa. ولقد كرمنا بني آدم با إلهي كتل مامي إذن وين الدرجة حيوان ماذا ككرمرتا وحا ككرمريسا هداد مستقبل كقرنيسا هي مخاطرتي هي مشكلات كوكو صعدا سيدا أوجد إلهي كوا وحو كتل مامي عقلي هي قراد هي وحفهم هي وحمقل هي وحرك تورينانا إلهي دبتنا إلهي وحو أولئك كالأنعام كوان هو حولوك لي مركز هدنا لي بل هم أضل وكليتان وحولو كلو أدوات كان انت هو أديكسدان وانت حوله هو أديكسدان وكليتان ودايقوا بني آدم بيهاينا وحال الربي إنه حولنا ماذا كسر رأيان مر هدي أي كسر رين وايين يقول إلهي سيه سبحانه وتعالى وحيك كسر رين وايين وحيك كسر رين لهين يدال لسيه والليتان سيدا أوجد
uma baahnin garaadkeenna iyo aqoontaada iyo raganimadaadu inay noqoto sidaad wax u cuni lahayd ama sidaad wax u cabbi lahayd ama sidaad mara u xidhan lahayd ama sidaad gabadh u guursan lahayd hadday aqoontaadu ku soo ururto waa aqoon liidata. aqoontu waxay ahayd inay u tallowdo xad ka sarraysa xadka xayawaanka. xayawaanka qur-aanku wuxuu u adeegsadaa marka basharka lagu tilmaamo waa maruu bini aadamnimadiisii luuskareeyey ama lumiyey. ninka caalimka ah ee aan diinta ku dhaqmine barbar cararay ilaahay wuxuu ku tilmaamay kalkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. ey buu la mid yahay, haddaad eridana carabku laalaadin waa haraaryoon, haddaad iska daysana waa haraaryoon baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. waa wadaadkii kitaabka dhinac orday. rabbi subxaana wa tacaala caamada diinta iska dhagamarta wuxuu ku tilmaamay kaannahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara. dameer farow libaaxeryaday oo orday oo kale ay la mid yihiin baa ilaahay yidhi. dameer farowgu wuu dheereeyaa, baqahana dee hadduu libaax ku soo cararo inuu xoog u ordi doonaa la tilmaamaya. caamada isa dhagamaraysa ee rabbi ka jeesatayna waxaa lagu tilmaamay dameer cararay inay la mid yihiin. wadaadka kitaabka xambaarsan ee aan faa'iido badan ku qabin waxaa lagu tilmaamay dameer buugaag la saaray. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin. idan mar kasta oo qofka bini aadamkii caqligii iyo garaadkii iyo maqalkii iyo araggii la siiyey uu rabbi ku caabudi kari waayo ama se uu naar iskaga ilaalin kari waayo, waa mushkiladii ugu weynaydee caalamku waa naar. haniimadii ugu weynaydna waa janno iyo rabbi aragtidii. labadii waxay ugu waaweynaa haddaad lumiso macnaheedu waxa weeyaan xoolahaad ka liidataa. xoolo ma gaadhid ee waad ka hoosaysaa. darajadii bini aadamkana hoos baad uga sii dhacday. waayo gaaladu darajadaasi markay ku dhacaan ilaahay baa wuxuu leeyahay yaclamuuna ظaahiran min alxayaati اdunya wahum can اlaakhirati hum gaafiluun. nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa ilaahay yidhi. ama badda quus ama cirka duul waa the same life. nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wahum can اlaakhirati hum gaafiluun. aakhirase afla baa kaga sugan yihin baa rabbi leeyahy, waa moogan yihin. waxaynu u baahanay marka اqtaraba linaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun وأndirhum ywma alxasrati id qudiya اlamru wahum fii gafla litundira qwma ma undira aabaءahum fahum gaafiluun. waxyigu wuxuu u soo degay inuu gaflada inaga qaado, inaynu nolosha si dhaba u aragno, inaynan ilaabin wixii mudnaa in la xasuusnaado. haddii aan ku tilmaamay gafladu inay xanuuntay, dakhaatiirta markaad u tagto xanuunka waxaa jira waxay yidhahdaan symptoms, acraad, wax lagu garto qofku inuu xanuunkan hayo. markuu kaneeca ku hayso, marka afku ku qadhaadhaado ee margiyadu ku xanuunaan ee xumaddu badatay ee caynkana waxaa markaad ku akhridaa dhakhtarku buu yidhaahdaa yes kaneeca haysa hala siiyo kiniin kaneeco. adu kaneeca maad sheegin, laakiin waxaad sheegtay maxay? acraad, tilmaamaad sheegtay. tilmaamahaasu wuxuu ka fahmay dhakhtarku xanuunkaagu inuu yahay kaneeco. tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu qaaxo yahay. tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu noocaa yahay. tilmaamaha jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugantahay. khafladii waa soo socotaay is ilaali marka. maxaa ka mid ah khaflada calaamaadka lagu yaqaano? waxaa ka mid ah altakaasul can الطaacaat. haddaad aragto qofka oo ka caaja, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo طaacada la soo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof firfircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsoonow xanuunkuu bilowgu kugu yihi. waa wax ka mid ah acraadii. sidaa awgeed nabigu calayhi الsalaaةu wasalaam axaadiistiisu waxay tilmaamayaan wax arrinkan u eg.
مثلا قرآن كإلهي وحليه منافق مكي لسفينه ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إلهي وحط المامة سبحانه وتعالى الصفة منافق لماذا قلبي يدكته قرن ما يسيادوه قفكم منافق ما مؤمن بوحى قلبي يسكتشره لكن منافق لماذا مركي قلبي يدكته أعراض سمت مسك حمضة كم مقارنة سياد كو قياس سياد رأي زكري وحق أسوسي تنشيرا وحويا بين هيلي لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى صلاة ما يمدني وعاجسة oy ku dhibtahay mooyaane halkii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadu ay ahayd markay dhibtu qabsato meeshuu maciinsadaba arixna biha ya bilaal laha istaciinu bisabri was-salaa ilaahay quraanka ku tilmaamayay bal nabi calayhi salaatu wasalaam iyagoo dagaal ka soo noqday oo saxaabadu soo socotay ayay meel degeen dabeetana waxa la yiri salaadii subax yaana inaga tagana yaa ina ilaalinaya ya salaada inoo ilaalinaya ciidanka inta kale iska seexatay bilaal baa yidhi ilaahay rasuulkiisa wana gaarka qabanaya ana salaada ilaalinaya wala daalay dagaal baa laga yimi muddo la socday waa goor dambe bilaal baa wuxuu yidhi aniga idin ilaalinaya iska seexda dadkii baa seexday bilaal la fadhigu ku gamaysana cadceedii baa soo baxday nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa indhaha kala qaaday iyadoo cadceeddii soo jeedo dabeetana dadkii baa kaakacay bilaal baa la yidhi maxaa dhacay wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii oo allihii naftiinna qaadaa nan tayda qaaday anugu waa fadhiyo soo jeed waan islahaay waa anna ila tagtay dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla waar meesha tan qafladu inagu haleeshay inaga rarabuu nabigu yidhi xataa kuma tukanin bal meeshan inaga raro meel kale oo aan qafla inagu haleelin nabigu muxuu qafla ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hal habeenoo dagaal laga soo baxay oo lasoo lugayo dhibi timi oo uu gaadhkii laga dhigay uu salaada dadka u toosin lahaa oo dabeetana ay dhacday in cadceedda ku soo baxdo ayuu nabigu wuxuu leeyahay taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla idan haddaad aragto adigoo jumca iyo jamaacaadka jarjaraya waa mushkilad waa calaamo ka mid a calaamaadkaasi saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka muslim ku yaalla duul ka tageen oo ka tageen yacni jimca ka tegistooda joojiyeen amase ilaahay subxaana wa tacaala layakhtimanna allahu calaa quluubihim ilaahay baa qalbigooda dhababi doona kadibna waxay ka mid noqon doonaan buu nebigu yidhi kuwa haafiliinta ah haddaad jimcaha ay ku dhaafdhaafo aad u jarto waxaad ku biiraysaa ahlu khaflaha haddaad aragto duul salaaddii jimco oo la aqimay amase la adimayo dukaanka weli sii iibiibinayo wada ogsoonow khafladii baa ku haleeshay calaamaadka khaflada lagu garto waxaa ka mid ah ayay culimmadu yidhahdeen alistihaana bilmacaasi qofkoo agtiisa ay ku fududaato macsidu adhowaad iska toobadkeenaa macaynkan ee iska samee tan gabadhan iska salaan tan la sii hadal waxaan samee halkan ka bax waxoogaaga ribada iminka doorka ka dambaad ka toobadkeenaya iska wad hada ma jiraa dunuubtii waaweynayd iyo macaasidiiyo qofka la fududaada bini aadamkana ilaahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono waxyaabaha calaamaadka ah baynu wakhtigoos ka soo koobno waxaa ka mid ah qofka oo wakhtigiisu uu lumo biduuni faa'ida raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haystaa waa wakhtiga waayo cimriga la sheegaya waa imisa 60 baan jiray 50 baan jiray 70 baan jiray waxaad sheegaysaa waa saacadaha kan jaaniska aad nolosha ku haysataa waa saacadaha kan waa raasamaalka xaqiiqiga waa raasamaal saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa isaga lama soo celiyo saacaddii ku dhaaftay intaad ma soo laabmayso wixii ugu weynaayay qofka bini aadamku uu haystay saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen wakhtigooday kaga shaxiixsanaayeen
dirhamka iyo diinaarka inagu yani lacagtaynu bukhala ku nahay waqtiga laakiin waad ogoshay inaad iska sheekayso boodboodo waxa ka iska wado ama wax soo bix haddii lagu yidhaahdo dad gacanta u xijinaysa iyaga xooluhu qiimaha weyn may sameeyeen waqtiga axad saalixiin baa waxa la yidhi mid baa wuxuu yidhi waxoogaa baan rabaa inaan kula sheekaystee sheekh iyo rasul wuxuu ku yidhi ordoo cadceedda jooji yani cadceeddu way igu socotaa time baa igu socda buu leeyahy dardasho war uma hayo weeyaan waqtaa soconaya haddaad aragto qofka oo waqtigiisu uu cidlo kaga lumayo waa xanuunka kan bahaya qofka oo aanay la weynayn waxyaabihii uu ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala qofka oo aan qur-aanku raadaynaynin iyo cibaadaadka kani waxaasoo dhamm ikhwatii fi lcaqiida waa acraab ama symptoms ama calaamado qaflada lagu garto waxaynu kala isweydiinaynaa maxaa sababa ninka dhakhtarkii marka lagu yidhaha kanaaca haysa laabka markuu kuu diray dhiig kaa qaade la egeego waxbaa jira ay odhanayaan waxan baa jidhkiisii ku jiro oo waxaasaa wuxuu sababay in waxa kani yani asbaab baa jirta kaneecannimadu maxaa sababa waxaan leenahay sababta ugu weyni waa aljahlu billaahi wa bikitaabihi wa bilislaam waa qofka oo jaahil ka noqda alle subxaana wa tacaala iyo kitaabkii uu nebi moxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii loo soo dhiibay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir indhooliya miyay siman yihin baa ilahay yidhi ku indha qabaa maxaa u dhaxeeya dee aragtaa u dhaxaysa jahliga iyo cilmiga aragtaa u dhaxaysa wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala adulumaatu wala alnuuru wala adillu wala alxaruur waxyaabaha sababa qaflada waxaa ka mid ah saaxiibada xun haddaad xuman rabto inaad ka tagto dadkiisa ka tag haddaad rabto inaad xumadayso xumaha dadkiisa daa rafiiqa saaxiibka xumi waa ku kaxaynaya adigana sidaa awgeed baa nusuus badan oo qur-aan iyo xadiisi tilmaamaya saaxiibka xun iyo dhibtiisa waxaa ka mid ah yani environmentka saalix oo dhan aad ka tagto haddaan soo koobno maxaa cilaaja qaflada haddaad isku aragto maxaad kininkaad u baahantahay inaad liqdo si aad u bogsatid maxaad u baahantahay inaad liqdo si aad arrimaha xaqiiqadooda u aragtid waxaan leenahay koo waxaad u baahantahay altawba uma alcilm inaad ilaahay u noqotid subxaana wa tacaala iyo toobad keentid cilmina baratid faaclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik cilmi tawxiidka baratid rabbi baratid cadaabka baratid janno ogaatid naar ogaatid qiyaamo ogaatid waxa hawl iyo dhib dambeeye garatid wax walba aad qiimihiisa xaqiiqiga a baratid waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiino nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay iimaanku inuu gaboobo sida maradu dusheenna ugu gabowdo dabeetana ilaahay waxaa weydiisataan buu nebigu yidhi in ilaahay iimaankiina cusboonaysiiyo iimaankaaga inaad cusboonaysiiso waxaa cusboonaysiiya waa meelaha wacdigu ka socdo meesha diinta lagu hayo cibaadaadka waxaasaa cusboonaysiiya waxaad u baahantahay inaad dulka khayrka lagu hayo iyo dadka wanaagsan raacdid ilaahay oo nebi moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam rabbi tabaaraka wa tacaala oo nebigiisii la hadlayabaa wuxuu leeyahay wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy ilaahay baa wuxuu nebiga ku leeyahay naftaada waxaad ku sabir siisaa inaad la joogto oo u dulqaatid oo la dhaqantid maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا إلهي بأوح النبي سكولي انت وناكسن لفردي نفتادا كصبر سيكوا قلن هوريا قلن دنباب الرب قد حصي بريا إلهي وجهي راد عينيا إنها هو تاقن با إلهي لا ينتح حولها له
zahrat alxayaati dunya inta haysata laga yaaba dadku inuu yiraahdo wallahi hebel oo saaxiib fiican oo lacag haysto haddaad la raacdo waxba kaaga soo duulduuli doona dhankiisa laakiin miskiinka masaajidka iskaga warwardiraya ama wadaadka kutubta akhrinaya haddaad ag fadhido ma tastafiid minhu shay-an yani waa maqaayiska qaldan maqyaaska dhabtaahi waxa weeyaan inaad saaxiibada inay kugu kala dhow yihiin sida ilaahay ugu kala dhow yihiin dadku inuu kugu qiimaysan yahay sida ilaahay awliyadiisa u yihiin qofba qofkaad sileedahay ilaahay buu uga dhow yahay ku dhowow kaasaa kalgacalkiisa iyo dhowaantiisu aakhira wax ku taraysa bale kaasaa la fadhigiisu wax ku taraya nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiul qudsiga uu rabbi ka warinaya saxiixu muslimka ku yaala waxa uu rabbi tilmaamaya uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya inay jirto malaa'ig dunida dawaafta oo raadisa meel ilaahay lagu caabudayo ama dad ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinaya oo kuwa markay arkaan la fadhiisto oo la dega oo dabeetana rabbi weydiiyo malaa'igtaasi maxay addoommahaygu qabanayaan oo ay u sheegaan ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo u wardinayaan oo ilaahay xusayaan xadiidka maxallu shaahidka haddaan tago marka u dambaysaa ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igyahay waxaa markhaati ka noqotaan inaan dembigooda dhaafay malaa'igtaa waxay tidhahdaa ilaahayo waxaa la fadhiyey midaan iyagaba ka mid ahayn mid baahi iyo dan kale iskale xaajo kale mid lahaabaa ku jira oo aan isagu ka mid ahayn kuwii wardinayeyba rabbi baa wuxuu yidhaahdaa subxaana wa tacaala faashhadu annii qad gafartu lah hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum markhaati ka noqda baa ilaahay yidhaahdaa isagana dembigiisa waan dhaafay qoluu la fadhiyaabaa ilaahay yidhi kii la fadhiya aanu hoogin idan kuwa ilaahay ku dhadhow fadhigaad la fadhiisato ayaa ilaahay dembigaaga ku dhaafi karaa hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waa duul cidda la fadhiisataana aanay hoogin waxaad u baahan tahay dhulka khayrka inaad ku dhowaato aanaad ka fogaanin nabi moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka tirmidi warinayay sheekh alalbani saxiixa ku tilmaamaya man badaa jafa waman ittabaca sayda gafal waman ata sulطaana iftatan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man badaa jafa ninkii reer miyiga noqda waa adadkaada waa nolol adag nolosha baadiyo wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waman ittabaca sayda gafal ugaadhsataduna gafla ku dhacda buu nabigu yidhi ugaadhsatadu dee meesha dadkuba wuu ka tagaa ila waa nin ugaadh raadinaye meel ugaadhi joogto bahal meeluu ku nooliyuu raadcaynaya isagu markaa siduu ugaadh raadcadeed ugu jiro jamac iyo jamaaca iyo meel lagu cibaadaysanayaba uu ka dheeraadaa akhiiran waxaa ku dhacaysa maxay gafla buu nebigu ku tilmaamaya mooganidii ama dhoohanidii baa ku dhacaya dee hadda ugaadhii berigii hore ee reer miyiga bahalkan la dabagalahaye ugaadha iminku waa doolaarkan iyo waxa kan dadku say lacag unu raadinayaanba ilaahay bay ilaabaan lacagay halkay gashayba waa laga dabagalay haddii talyaaniga lagu sheegay haddii maraykan lagu sheegay dunida dabadeeda haddii lagu sheego lacag waa sahankeed hadduu warkeedu ku soo gaadho waa la daba socdaa idan hadduu noloshaadu noqoto sidii lacag loo heli lahaa qad gafalt waa sayd cusub waa ugaadhsiga casriga ah ee wakhtiga kan jooga ninka uun boqorka iyo agagaarkiisa ka fogaan waayana waa imtixaan maabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sultaanka iyo madaxda iyo intanuu ninka isku nanabaa inta badan iftatan buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam waa imtixaanma waxaynu u baahanay marka si aad gaflada uga baxdo muqaatacatu rufaqaa'i suu dad xunka iskaga tag dadka fiican ku dhadhowow si aad gaflada uga baxdo ilaahay dikrigiisa badi xuska alle subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badi dadku waxaad moodaa baryadu inay iskagaba yartay baryada ilaahay badiya subxaana wa tacaala badi xuska aad ilaahay xusayso subxaana wa tacaala qur'aan akhri cibaadayso wardi dikri aayaad akhri yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax aad u fadli badan oo tiro badan waxaynu u baahanay inaynu badinno
سادرادد با إلهي القرآن كوحكولي واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا سال ولا تكن من الغافلين با إلهي والإلهي حسكي سبضية هذا نفط هذا كحص الله سبحانه وتعالى قال إن هرية قال النبي وقت والباء الله حس ولا تكن من الغافلين با إلهي كوة دوهن أمام موغن أمام هلمانسا أكم الدغني نبي عليه الصلاة والسلام حديث إمام الترمذي ورنا يا شيخ الألباني حسن كنت المامي وحا أصامر هوانو حكويري عليكن بالتسبيح هوانو عليكن بالتسبيح أي لزم التسبيح هوانو لازمة تصبيح له هي التهليش هي التغذية وردق اللازمة وفرها كتر صدى فإنهن مستنطقات آخرة مرخاتها لقلين ياي ولا تغفلن بنبقول ورهي دمروا غافل هالنقننا هاي إلا بنا إلهي وردقيس إن الله حسطان هاي إلا بنا وهذا الله إلا ودان نحرستا إلا ودويا وحاول نبقول عليه الصلاة والسلام من قرأ 10 آيات في الليلة لم يكتب من الغافلين هبين جينيك طبعا آيات أخرية لقوما قرأكوا غافلين تاه بقول آيات أنك أخريانا قانتين تالغوا ضرابونا بقولوا كوا خشوعا وهي صحابة دي النبي عليه الصلاة والسلام ورد جودة يا ذكر جودة يا صلاة جودة يا قرآن ومرر بدن اسكمت قرابة هاي إنه حقابة إنه قرآن أنت إنه يرى الناس كتجنا أما يربي إنه قعمك ورد الناس كتجنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام صلاة صناين توقعه أي قرابة 5 6 أجزاء واحد كل دور ركعتك آخرني هل ركعه وتاجي أيوه آخرنا يا محي شنجس اللي حجس إننا تراويح ده ورنجس قالوا آخرية محينا قاعد على بدل سنوى الركعة واحدة أيوه أنت أكو آخرنا مركز صحابي حديث كوريني لي أنت يوتاجنا إن لا بالركوع سنة ومحو آخرنا سبحان ربي العظيم تاينو لغانا ووردني سواء اسكر ركوع سنة أيوه وردني انت لقوا سجود سنة محو آخرني سبحان ربي الأعلى ذا سو آخرني ووردني صلاة ديسي ورد جيسي حزب جيسي قرآنك وحي بميل بيسوقي وحين نوبهنا إنه إلهي سبحانه وتعالى حسكي سبضينه والذكر جاي الدعاء سيب وقت الغفلة نبي عليه الصلاة والسلام وحجره حديث حسن علماء يكون الإمام بيان دعاء السوق حديث كان شيء غير وحاول النبي عليه الصلاة والسلام قفقه الصبح السوق مركو قليه يراهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير يراهده وحا الله قرابو النبي يقول 1000 حسنة وحا لغا مسحا 1000 سيئة 1000 كما تغاني لغة عربات وحان هذا مليون كلا يراهده كما تشرين 1000 وكن لغو دفتay كن لغو دفتay waa maxay waa 1 milyan hal duco oo sadar ka yarba hadaad akhrido kun dambina laga masaxaya hal milyan oo dambina laga masaxaya hal milyan oo ajarna aad leedahay laakiin waxay culimadu yiraahdaan waa waqtul ghafla oo dadku ma haleelo dukaanka yaa rasaaq yaa fataaxdu bilaaba hunguri bilaabma shaqada marka socdo hunguri rabbi badadku inta badan waa waqtiyada ilaabaan laakiin suuqa marka galaysa hadaad ku bilowdo waxa nabigu tilmaamaya waxa kan awqat al-ghafla nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya cibaadada dadku ay la yimaadaan waqtul harj aw waqtul fitna waqtiga dilka iyo dhacaya boobka iyo dhibaatooyinku jiraan qofka cibaadaysta waa ka hijratin ilayya nabigu hijra aniga layso hijroodo kale wal hijratu tajub ma qablaha di hadithki الإسلام يجب ما قبله هجرتنا صدق لا ينواتر ترتا هجر النبي محمد أدوها هجرتي بين لم يتهيبا للي وقت قفتك في امتحان كجيران هذا تدعو عبادة بطسطه بل النبي عليه الصلاة والسلام حقوت الماما يا الصلاة بين وفضل بدنتي مركا فرالك لغاية ما دو تلتو كذا والناس النيام دادكو مركا هردان هذا تدعو كعضو هبينكي markay dadku hurdaan hadaa dadku salaad u kacdo fariidada shanta kadib waa taa u fadli badan ee la tukado idan waxaynu u baahanay
dikriga iyo ducaaga iyo rabbi subxaana wa tacaala xasuustiisa inaynu in badan badinno oo in badan ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno. waxyaabahaan tilmaamaya waxa weeyaan wax fudaydinaya inaad gaflada ka baxdo, wax fudaydinaya inaad rabbi u dhowaato subxaana wa tacaala. waxaan ku soo gabagabaynayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha shabcaan oo kale soonkuu badin jiray. markii la weydiinay wuxuu yidhi waa shahrun yakfulu canhu nnaas, waa bil ay dadku hilmaamaanoo rajab oo ashhurul xuramka ka mid ah iyo ramadaanoo fadli badan bay u dhaxaysaa. marka awqaatu lgafla buu nebigu xataa cibaadaadkiisa la eeganayay. waxaan ku soo koobayaa marka waxa ugu mudan inaynu xasuusnaana waa alle subxaana wa tacaala iyo mustaqbalkii nolosheenna oo ah sidaad naar uga badbaadi lahayd. salaamo nabadgelyo la helo waxa ugu weyn inaad jahannamo ka badbaado. haniimo la helana waxa ugu weyn jannada iyo rabbi oad aragto subxaana wa tacaala. idan wixii ugu weynaa ee qof bini aadami iyo ummad iyo dawlad ay heshaad dadku haafil ka noqdo. dawladihii iyo ummaddii iyo dadkii dhaqaalaha la fiicnaysiiya iqtisaadka bariiska iyo cunaduma laga warramaya. waxay ahayd in dawladda iyo ummadda iyo dadkoo dhammi ka fakari lahaayeen. ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamay dawladdu maxay qabataa. aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaah baa ilahay yidhi. waa kuwa dhulka markaanu makansiinna baa ilaahay yidhi aanu u dhiibno maxaa laga rabaa inay qabtaan. aqaamuu salaata wa aatu zakaa, waa salaad bay oogaan baa la leeyahay, zakana way bixinay. kuwan baa acmaashan baa ah qiimaha xaqiiqigaa waxa leh. marka kelmadaydu waxay ku koobantahay naftaydiiyo idinka baana ku waaninayaa aan ilaahay xasuustiisa badinno. haddaad ilaahay ilowdana waa maciisho dankiya sida qur-aanku tilmaamaya. waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu ywma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ciddii xasuusan ayuu allana xasuustaa. rabbi wuxuu leeyahay xadiid alqudsi ee nebi moxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan cinda danni cabdi malahu addoonkaygu iga malaysanayo xuskiisa. haddaad ilaahay xusto isna waa ku xusayaa fii mala'in ka khayr badan mala aad adigu ka xustay. ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu toobadayna waafajiyo, kuwii aakhiro liibaana adduunkana aan hoogin in alla inaga yeelo. sala allahu cala nabiyi muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. ay aadka u muhiima taasoo ka warramaysay marka waxa weeyaan qaflada amba mooganaanta. in sha allahu tacaala sidaad maqlayseenba mustaqbalka qofku waxa weeyaan walaalayaal waa ilaahiisa subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, waa aakhiradiisa uu eegto. caqliga iyo markaa waxa weeyaan jazaahu allahu khayran muxaadarada